aad wanaagsan idin ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkeen idin soo gaadhay oo ku soo dhawaada warkeen qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahimo ka soo baxaya dagaalkii ka socday deegaanka soomaalida xilli madaxweyne mustafa cabdijar uu ku laabtay magaalada jigjiga islamarkaana uu kulamo la qaatay golaha wasiirada ee deegaanka soomaalida iyo sidoo kaleeto xildhibaanada laga soo doorto degaamada gobollada kala duwan ee deegaanka soomaalida waxaana halkaasi ay isku raaceen bayaan uu madaxweynaha deegaanka soomaalida uu ku dhawaaqay xilligii uu ku sugnaa degmada feerfeer islamarkaana uu sheegay in deegaanka uu soomaalida uu noqon doono aad ka caagan in lagu dagaalamo islamarkaana uu sheegay in ay gudaha iyo meel walba oo ay joogaan ciidamada ururka al-shabaab iyo sidoo kale dabladii hubaysnayd ee soo gashay deegaanka soomaalida in ay uga duba tegi doonaan islamarkaana ay kula dagaalami doonaan meel kasto ay noqotoba arrinkaasi falcelin weyn ayaa ka dhalatay waxaana ogeyn in warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa soomaalidaba inay soo qaadanayeen islamarkaana ay su-aalo fara badan ay ka weydiiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreyso dalka soomaaliya islamarkaana ay ka weydiiyeen in arrinkaasi mustafa cabdijar uu ku dhawaaqay inay la ogyihiin iyo sidoo kaleeto waxa ay ka qabaan dhanka kaleeto madaxweyne mustafa cabdijar oo ay la xidhiidhay idaacadda b b c da ayaa waxaa uu sheegay in go-aankiisa uu ku adag yahay islamarkaana hadalkii uu ka sheegay furimaha hore ee dagaalka ilaa iyo haatan uu yahay go-aan midaysan oo ay isku raaceen mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada liopoliski iyo asaga madaxweynaha laftirkiisaba hadalkaasina waxaa lala xidhiidhay oo idaacaddu ay la xidhiidhay mas-uuliyiin fara badan oo maamul goboleedyada soomaaliya aan dhehe iyo sidoo kaleeto kuwa dalka ugu sarreeya uu ka mid yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud gebi ahaantoodna waa ay ka gaabsadeen oo arrinkani waxay u egtahay in ayaga laftirkooda ay wax ka ogyihiin ama ay rabaan inay falcelin ayaga dhan ay ka midaysan yihiin ay ka falcelin doonaan arrinkaasina waxaa horaan ka falceliyey guddoomiyaha gobolka bakool oo isagu sheegay in ciidamada liopoliska ay yihiin argagixiso islamarkaana meel walbo ay joogaan lagula dagaalami karo hadalkaasi oo u muuqday in guddoomiyaha gobolka bakool uu asaga laftirkiisa ku lug leeyahay ciidamadii soo tilaabay xuduudda deegaanka soomaalida uu la wadaago soomaaliya islamarkaana toddobaadkii u dambeeyeyba weerarada ka qaaday ama weerarada ka geysanayay gobollada afdheer iyo shabeel dhanka kaleetana ururka al-shabaab ayaa la sheegay in ay xiriir la leeyihiin urur lagaga dhawaaqay deegaanka oromiya islamarkaana ka dagaalamo deegaanka oromiya iyo guud ahaanba dalka ethoobiya oo isku sheegay in ay xidhiir leeyihiin islamarkaana ay mabda ahaan ka midaysan yihiin ururka al-shabaab waana arrin iyadana halisteeda leh oo dowladda federaalka ethoobiya waxa ay ka bixisay warar iyo sidoo kaleeto faallooyin ku saabsan arrintaasi iyadana waa idiin soo gudbin doonaa waxa uu ka yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ethoobiya dhanka kalena waxaa iyadana socdo dagaalo ka dhana ururkaasi iyo ururka ola oo iyagana dagaalo kusoo qaadaya maalmihii ugu dambeysayba fadhiisimo ciidamada dowladda federaalka ethoobiya ay ku leeyihiin gudaha deegaanka oromada iyadana khasaarihii halkaasi ka dhashay waa idiin soo gudbin doonaa hadduu eebe yidhaahdo dhanka kaleeto qodobada ugu dambeeya ee warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dabley hubaysan ayaa rag askar ah ku laysay gudaha magaalada muqdisho xilli magaalada muqdisho maalmihii ugu dambeysayba ay falal amni darro la daalaa dhacaysa islamarkaana iyadana war arrintaasi ku saabsan ayay soo saareen saraakiisha laamaha ammaanka guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeenna halkan ku falanqayn doonaayo haddii ay tahay marka adii kugu horreysay ee barteennanaad soo booqoto janalka subscribe sar oo gaarsiiya asxaabtaada kale haddii aad horeyna ula joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaasi halkaa ka sii wad sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaya inaad nagu dhiirigelisaan liketa iyo sidoo kaleeto qaybaha commentigana noogu reeba aragtidiina iyo faalladiina ku saabsan wararka xaqiiqada ku salaysan ee mar walba aan halkan inugula wadaagno barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibka ishide oo arrinta dalka ethoobiya ka taagan guud ahaan gaar ahaan deegaanka soomaalida maalmihii ugu dambeysayba si weyn warar xogogaalla u ahaa wararna kasoo saarayay islamarkaana xaqiiqada ku salaysan in dabladi la jebiyey sidoo kaleeto wararka uu soo saaray madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida gebi ahaanba asaga ayaanu ka waraysan doonaa hadduu ebiyaraashidow dagaalka ka socda deegaanka soomaalida waxa uu galay isbuuciisii labaad dowladda deegaanka soomaalida marar badan ayay soo sheegeen inay soo afjareen islamarkaana haatan waxa ay ku howlan yihiin ayay sheegeen in ay ka daba tegi doonaan dabladii hubaysnayd ee kasoo tolowday xuduudda deegaanka soomaalida uu la wadaago dalweynaha soomaaliya waxaa sidoo kaleeto ay mar walba xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida kusoo celcelinayaan in ay ayagu uga daba tegi doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin dabladan hubaysan bal arrinkaasi waxaad kala socotay waxaanow sidaan wada ogsoonaynba deegaanka soomaalida waxaa ka socda muddo dheer
dagaal ay isku wajeen ciidanka iyo booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoga al-shabaab oo dhawaan weerar xoogan oo saf ballaaranaha deegaanka Soomaalida ku soo qaaday haba u daraadaan gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Sidii wada ogsoonaa ciidanka deegaanka iyo xoga shabaab waxay dagaal culus ku dhaxmareen gobolka Afdheer ayadoo halkaasii dagaal maalmo qaatay ay ciidanka deegaanku isku wajeen. Sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waati sheegtay gobolka Afdheer xoogagii soo galay ama qaybtii al-shabaab gobolka Afdheer ka dagaalamaysay in la soo afjaray firxadkoodina lagu guda jiro ayadoo kadibna aan sidaan wada ogsoonaynba furin kale ay ka furantay gobolka Shabeelle degmada Feerfeer halkaas oo uu booqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida markii xoogaga argagixisada gabi ahaanba dhulkaasi laga sifeeyey ama dagaalka qadhaadh ee dhaxmaray ayay ciidanka deegaanku ay dhulka buuraleyda ay sida weyn ugu dagaalameen ay dawladdu ay sheegtay. Inta badan warbaahinta waxaa la hadashay dawladda deegaanka Soomaalida xoogaa shaqo inta badan warbaahinta ayagu jabki meesha ka gaaray ama guusha ay gaareen mayna ka hadlaynin. Dawladda halkaasi ayaa ka hadlaysay madaxweynaha ayaana booqday degmada Feerfeer asagoo halkaasi kula kulmay saraakiishii halkaasi dagaalka kula galay xoogaga argagixisada ee weyn halkaasi ka sheegtay. Madaxweynuhu uu sheegay in ciidamadoodu halkaasi ay guulo waaweyn ka gaareen. Haddaynu dib dul ugu soo laabanno waxyaalaha inta badan warbaahintu ay saddex socotay ama ugu culus hadda ee Soomaaliya aad isu weydiinaysa waxa weeye hadalka dhawaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya ka soo yeeray markuu degmada Feerfeer joogay oo maantana ku adkaystay asagoo BBC-dii adeecaddii ugu tunka weyneed inta badan warbaahinta caalamka ay weydiisay tiri hadalkii aad sheegtay ee tiri in ciidamadoodu ay tegi doonaan goob deegaanka Soomaaliya laga difaaco oo sidii loo ogsoon yahay goobta deegaanka Soomaaliya ka fog ee laga difaacay waa Soomaaliya gudaheedun waa gobollada Soomaaliya ku tirsan meel kale loo jeeda male madaxweynuhu dantu leeyahay waa inuu gobollada Soomaaliya ay ciidamadu galaan halkaasi kula dagaalamaan deegaanka Soomaaliya uu noqdo goob ka caadan inay ka caagan inay xoogaga argagixisada galaan. Arintaas ayaa hadda lahayn badan warbaahinta Soomaalida inteeda badan arintaas ay hadalaysaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida maanta golaha wasiiradana uu la kulmay golaha baarlamaanka uu la kulmay intaba wuxuu cadeeyay arintaasi inay tahay in la iska kaashado deegaanka Soomaalida dhamaantood ay u midoobaan hawshaasi si loo sameeyo loo dhaqan gelin la madaxweynaha BBC su'aal ku weydiiyay wuxuu yiri arintaas waan ku adkaystay waana sameynaynaa nabiiri aad iyo aad sidoo arinta kale taa idan la isla dhaxmaray waxa weeye khasaarihii soo gaaray nimanka argagixisada soo gal deegaanka Soomaalida taasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. In dowlad deegaanka Soomaalida markii hore waxay sheegtay in urka argagixisada ay kaga dileen gobolka Afdheer oo kelita 63 xubnood degmada Feerfeer dagaalkii ka dhacayna iyadana ay kaga dileen 85. Haatana tirada guud waxay ku sheegeen in Afdheer ay kaga dileen 285 xubnood halka degmada Feerfeer ay weli ay yacni sheegeen in 85 tii ay ahayd mid runa. Ballaarintan sidee ummadda Soomaaliyeed la isku qabatsiin karaa labadan war ee iskhilaafsan ee labaduba ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaa la isdhihi karaa dowladda deegaanka Soomaalidu waxay buuxinaysaa liis bay buuxinaysaa. Liiska ay buuxinaysaa waxa waaye maadaama la yiri nimanka wax markii ay soo galeen waxay ciidan 500 ay gobolka Afdheer soo galeen. Haday dowladdu ay weli ku soo adkaysanay 65 ciidamada kale awel. Su'aasha meesha keenaysa yaa waxay tahay inay ciidamadaasi weli deegaanka gudihiisa ku jiraan ama ujeedadii iyo goobtii ay u socdeen targetkooda inay gaareen yaa cadaynaysaa. Marka si ay dowladdu hawshaasi u yareyso oo dhahda wixii dhaawac ahaa waan haynaa maxaabiis baan u haynaa dhimashaduna waa 200 tiradii baa imanaysa. Marka waxay noqon wax firxad oo baxsaday ama Soomaaliya dib ugu noqday iyo waxa dhulka buuraleyda galoon lahayn mooyeen inay intii kale ay cagta mariyeen. Sidoo kale waxaa jirtay mid ka mid a raggii lagu qabtay gobolka Afdheer ayaa sheegay in ay ahaayeen tirada wadareed ee soo galay gobolka Afdheer 500 oo xubnood. Sidoo kale hadii xataa ay dileen 285 400 ay qabteen sidii ay horaanba ay shaaciyeen. Soomaadii kara intii kale ta way gudubtay si nabad ay ku gudbeen dadka deegaankana waxay noo xaqiijiyeen in ay wali ay dhuwayelay meel la yiraahdo iyo sidoo kale meelii inta badan dagaalka Afdheer uu ka dhacay ay wali ay jiraan farxadkii oo halkaasi ku dhuumaalaysan isla markaana dhaawacyo halkaasi ku jiro mid ka mid a dadkii rabay inay halkaasi galaan ama isla markaana ay xoolahoodii iyo wuxoodii ku dhaqdaan ayaa sheegay in asag iyo koox kale ay isku dayeen in ay raadsadaan quriyihii iyo sidoo kale waxyaabihii meelaha laga cararay isla markii uu ku dhacay dhuwayelay meel la yiraahdo meesha lagu dagaalamay dagaalka weyn uu ka dhacay in ay la kulmeen rasaas raxalaan oodo looga qaaday isla markaana ay ku qaadeen dabladii hubaysneed. Soomaadii kare weli waxba meesha ku jiro dabcan way dhici kartaa
sababtoo ah ciidanka meesha soo galay way badnaayeen dawladda liidka ay sheegtay aad buu tiray yar yahay marka xoogaa gisan ujeedadoodu waxaan waa muxuu ahaa barnaamij muddo dheer laga soo shaqeynayay ciidanka dagaal haba qabsaday gixisada haba la laayo aan laga ba guuleysto laakiin ujeedadoodu waxay ahayd inay dhulka ku jamaadeeyaan maadaama deegaanka Soomaadu dhul istiraatiiji ah dhul buurale dhul toog dhul buurale ah oo la gali karo laguna noolaan karo 3-10 sano 100 sano umiga jamaadka ku noolaan karo oo qorofyo waaweyn iyo toog aanay dawladdu gaari karin ama ciidan dawladda meelaha gaariga baabuur uu gali karin ay jiraan inuu halkaas ku noolaan karo oo ninkaasi muddo dheer uu ka dagaalami karo ee muhiimadu waa inuu askarigaasi uu aqoon u leeyahay deegaanka dabcan ee sidoo kale to waxa ayadana ee dawladda federaalka Ethiopia ayaa bayaan ee cusub ka soo saartay ee dagaalkii ee cuslaa ee dhawaan ee yaani toddobaad ka dhal soo dhaafay ba ka dhacay dhulka dul deegaanka uu la wadaago Soomaalida inteeda kale to waxa sidoo kale to ayagana ay dawladda federaalka Ethiopia ay shaacisay in ay jiraan urur kale to oo ka dagaalama gudaha gobolka Oromia oo urkan gacansaar la laha isla markaana ay mabda' ahaan ay ka midaysan yihiin mabda'an ay ku soo galeen gobolka Afdheer ee dagaalada ay ka hirdeen ay ka wada midaysan bal urkaasi magaciisa ma la shaaciyay hadiisa la shaaciyay dawladda federaalka Ethiopia maxay talaabo ka qaadi kartaa maadaama uu burbur xoogan iyo sidoo kale dagaal kale to oo qoomiyadeed iyo sidoo kale to mid urur kale to oo siyaasadeed ba ay jiraan ha dawladda Ethiopia laba hadal bay kaga hadashay oo ay kala sheegtay laba kala goorimo kala sheegtay ciidanka dawladda deegaanka Soomaalida waxay horta ugu hambalyeysay argixisada sida ay u hortageen sida ay ula dagaalameen guusha ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay xuduudda dawladda deegaanka Soomaalida si weyn dawladda Ethiopia ugu hambalyeysay waxayna ku dhiirigelisay ciidanka deegaanka inay hawshooda sii wadaan hawlgalka ay sii wadaan amaanka dalka Ethiopia ay qayb li wax laga qaataan sidoo kale jamhad deegaanka Oromada la yiri hadda waa soo shacabada caan bay ka tahay oo sheena la dhoway waa argixisa la yiri een wal shaabe xidla leedahay een ciidamada shaabe Soomaali ka soo duway ujeedadoodu waxay baa la sheeno inay sheena garab istaagaan ciidamada sheena waxa la yiri dawladda Ethiopia dagaal xoogan baa hadda la galeen maalmahan oo guuleba ka gaareen dhul bay qabsadeen oo ciidamo badan bay laayeen hadda wasaaradda Ethiopia uu ka hadlay wuxuu yiri sheena hadaan lagu hortagin een Ethiopia dhan bay khalkhal gelin karaan bidhi waa rag dagaalkooda uu argagixisay hadda baarlamaanka Ethiopia loo gudbiyay weyn ansixiyeen baa la yiri argagixisay ku xukumeen ciidamadaas argagixisayeen alshaab leeyihiin marka hawshaasi Ethiopia ku jirta Ethiopia dhan bayna hawshaasi hadda saameysay baa sheenada waa guulo waaweyn bay gaadhisay baa maalmahan aadiyad ee sidoo kale dagaaladii dalka Ethiopia ka socdayna ayagana halkoodii ay ka sii socdaan daawadayaan waxa sidoo kale to ayadana ay soo tarayso in duulaanka ay qaadayaan ururka oo ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ee ku leeyihiin gobolka Oromia ayadana waxyaabihii halkaas ka dhacay wararkeena warkan xigo ayaan idin ku soo gudbin doonaa oo gudambeyntii ninkan la yiraahdo Shidow waxa ayadana laga dayrnay amniga guud ee magaalada Muqdisho tan iyo intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falal argagixiso ayaa lagu soo qaadiyay kuwa kale to ay maleegayaan rag ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka NISA ayaa iyagana maalmihii ugu dambeeyayba lagu soo eedeenayay in ay ka jiraan gudaha magaalada Muqdisho weerar kala duwan ayaa lagu qaaday xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa sidoo kale to weerar lagu qaaday xubno la soo shaqeeyay madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bal arrintan markaad fiiriso dawladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intuu isbedelay isbedelkii waxay la kowsatay qaraxyo sidoo kale to weerar joogta oo lagu qaadayo dadkii ka aragtay dawladda ama dadkii ku aragtiga ahaa dawladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bal fikirka seena isku waafajin karaa bay kootaa xilli dawladdii aan la soo dhisin oo guli wasiirada lagu dhawaaqin madaxweynihii laftirkiisa uu safar uun u sii jeedo oo uu sii socdoon bal arrinkaas seed waarta yaa waxa la isdhihi karaa horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxa la isdhihi karaa marka la eego qaabka ay wax u wajahayaan inuu u diyaarsanayn maamulka dalka iyo qaabka ay u maareynayaan waxaad mudda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay ka goonaydo kaliya inay kursiga tagaan oo danada kale iska wataan dalkana ayagu inay metelaan oo cadisaan oo beesha caalamka iyo hay'adaha deeqbixiyasha inay wax kaga qaataan rayn bay wagtahay qaabka ay hadda wax ku wadaan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud meeli wax talaabo amniga ka qaadi male magaalada Muqdisho markuu systemki hore meesha ka baxay nin walba dantiisa qabsaday nin kasta oo systemka dawladda hoose meel uu ka baqayay inuu mushaakiisa meel saarto u diyaar garoobay marka qaraxyadan iyo dilalkan iyo beegsigan waxaad dhan waxay sameeyeen walba mushaarka diyaarsanaya dawladda Xasan Sheekh Maxamuud arintaasi inuu wax meel ugu limad moodaa marka dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa kula talinaynaa inay barnaamijkeeda wax ka bedesho madaxweynuhu safarta iska daayo inuu u soo jeesto amniga waddan amniga guduhu ka dhisma waddan haddu gudaha ka dhismo arrimaha dibadda siyaasadda ku xidhan tahay iyo cidda la dhiilgareyso adiga ku xidhan caalamka nasaa ku baana ku soo raadsanaya marka Xasan Sheekh Maxamuud hawshaasi inuu aad u gaabiyay waagta adiyad wa maasantahay dhawdeer ninku wa maasantiin sidoo kale to waxaan ku awlanahay sidii ay idinku soo gudbin lahayn xogaha rasmiga ah ee ka jira gobolladii lagu dagaalamayay in ay ku dambeeyaan dabladii hubaysnayd iyo sidoo kale to in gabi ahaanba la soo ciribtiray sida ay sheegeen ciidamada Liyu Police-ka sidoo kale saraakiisha
amniga ugu sareeyo dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan ku hawlanahay inaan wararka ee la xiriira jawaabta ay ka bixiyaan ee hadalkii madaxweyne ee Mustafa Maxamed Umar uu ku yiri markuu ku sugnaa furmaha dagaalka waxyaabaha ay ka dhihi doonaan mas'uuliyiinta ugu sareeya dalka Soomaaliya ayaduna waan sugeynaa oo hadii hadlaan halkan ayaan ku soo gudbin doonaa haduu ay biiraado. Dhanka kale waxaan ku hawlanahay inaan idin soo gudbino wararka ku saleysan xaqiiqada ee la xiriira dagaalada ka socda deegaanka Soomaalida guud ahaan. Wararkan intaasi ayuu naga dhigayaa. Inta warka ay ku kulmi doono waxay naga tagaa sidaas iyo amaana Allah.